waxaa xalay si rasmi ah xariga looga jaray dhismaha cusub ee ay yeelan doonto degmada Maxamed Mooge oo ka mid ah 9 degmo ee caasimadda Hargeysa oo dadaal loogu jiro in xarumahooda shaqo ee ay ku shaqeeyaan laga dhigo dhismayaal dabaqya. Muuqaalkan idiin muuqda waa dhismaha cusub ee ay ku shaqeyn doonaan dhammaan maamulka kala duwan ee Maxamed Mooge, waxaana uu ka kooban yahay 2 dabaq. مناسبة عشر شرف هيد ووقتها بين ما لغو قبطي لون دياريي سيدا مايسران أي وحاكا قيب غلي مسوليين كلا دوان واي كامي دهايين وسيرو حلبانو صلاة دين غان عصاتو علماء الدين يا قيبا كامي ده دادكي يغو كا قيب غاتي إنو دسمو دسمهان قروح ده بدان إيا حاري غلقا چوراي موقال كان دين مغضا وار دسمي خوري إيا دقني دقمدا محمد موغي wuxuuna ka koobnaa 3 qol oo kaliya halka imika dhismaan cusub ee xariga laga jaray uu ka kooban yahay 15 xafiis. Mas-uuliyiintii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay madashan ayaa kelmada muujinaya dareenkooda farxadeed ee ku saabsan dhismaha cusub. Waxa ay ka jeediyeen goobtan waxaana ka mid ah hadalladoodii: runtii farxad weyn bay caawa noo tahay ka dowlad hoos ahaan ka reer Hargeysa ahaan iyo ka qaran ahaanba in dhismo cusub oo qaranku yeelanayo oo dowladda hoose yeelanayso oo degmada Maxamed Mooge gaar u yeelanayso inuu xariga ka jarno. Dhismaha waxaa ku baxday lacag ku dhow $300,000 baa ku baxday, lacag ilaa $290,000 baa ku baxday dhismaha. $130,000 oo u dhigmaysa 54% waxay ka timid dadweynaha degmada Maxamed Mooge oo ka qayb qaatay oo lacagta bixiyey. aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii dadweynaha, ganacsatadooda, dhalinyaradooda, ardaydooda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Meeshii aanu ku shaqaynaynay ee aanu shaqada ka bilownay ee horena raggii naga horreeyay ugu shaqaynayeen meel waxa ahayd runtii kooban, dadweynuhu ku samreen halkaa loogu adeego cashuur ku bixiyaan. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo shacabkii qaaliga ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha degmada. Ilaahayna waxaan uga baryayaa qof kasta oo qaadhaan ku darsaday dhismahan in Ilaahay subxaana wa tacaala qaadhaanka ay bixiyeen ku kaloo badan halkay ka soo saareen u soo geliyo. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan iyagana u mahadnaqo shaqaalaha degmada oo hogaaminaya guddoomiyaha oo runtii uga mahadnaqayo degmadan inuu kor u qaaday, horumariyey, soo afjaray wada xidhashadii iyo waxyaalihii dhawaaqii xumaa ee naga soo gaadhi jiray markii aanu talada la wareegnay. ree Hargeysana waxaan doonayaa un kelmad inaan ku idhaahdo. Kelmad labaad odhan maayo: Hargeysa waxay ku horumaraysaa, waxay ku dhismaysaa 2 shay oo keliya: midnimo, ree Hargeysa ay midoobaan, iyo nabadooda yar oo ay ilaashadaan. Haddaa labadaas samaysaan oo aa ku kaabtaan cashuurteena bixisaan, ballan waxaanu idiin qaadaynaa 3 sano ee mudaxilaadkayga ka hadhay in wax taariikhdu qorto oo ay ka sheekayso inaan Hargeysa ka sameyno insha Allah. Dhammaantiin horta waan idin soo dhaweynayaa, waxaan idin ku soo dhaweynayaa degmada Maxamed Mooge, daarta cusub ee aanu uga hirgelinay degmada Maxamed Mooge aan leeyahay ku soo dhawaada. Waxaan halka ku hayaa liis dheer, halkaa waxaa yaala shahaado sharafyo badan oo lagu talagalay dadkii mutaystay intiina kale ee ku darsatay degmada. Wax ee magacoodu halkan aanu ku qornayna waanu idin ognahay, waanan idin xusi doonaa. Liis dheer baanu qoraynaa halkaa lagu dhejin doono. Haddii Ilaahay ka dhigo, qofkii $1 iyo qofkii $100 iyo kii 10 kun ku darsadayba magaciisa halkaasu ka arki doonaa. Dhammaantiin ku soo dhawaada gamco furan iyo degmada Maxamed Mooge oo maanta aynu xadhiga ka jarayno. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka qayb galay xafladan dhismahan quruxda badan ee halkan ku siman, kuwaasi oo aan abaalkooda la gudahaynin. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu horumarka sii labalaabno iyo sinaanta xaafadaha iyo waxqabadkaba. Marka waad ku mahadsan tihiin dhammaantiin dadka nagala soo qayb galay iyo dadka contribution-ka nala daba jooga waxqabadkana noola dhammaystiraya. Caawo farxad weyn bay tahay oo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka xadhiga jarka degmada Maxamed Mooge oo runtii uu loo hirgeliyey dhisme casri ah, isla markaana ku guuleysatay inay noqoto degmadii 2aad ee caasimadda runtii
ay heshaa dhismaan noocan oo kala ah waxaan ku hadlayaa magaciisa gaalka degmo ee caasimadda Hargeysa ay lahayd een meeshan aynu joognaa waa maxamed mooge waxaan ku faraxsanahay dhismahaas oo lahaa dhismihii labaad ee sagaalka degmo xiriir weeyaan caawa xafladan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka gola deegaan ahaan golaha deegaanka Hargeysa inta uu maamula waa sagaal degmo laba degmana way dhamaadeen Koodbuur iyo maxamed mooge inta kalena dhammaantood waxa ka socda dhisme kan oo kale ayaa ka socda qorshaha iyagu ka golo deegaan ahaan waxa weeyaan caasimad la tartanta geeska Afrika la jaanqaada ayaa noo qorsha ah waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo horumarka iyo bilicda waxa weeyaan ay ka mid tahay caawa halka aan joogno oo ah aan xadhigga laga furayo ama la daah furayo dhismaha quruxda badan leh ee degmada maxamed mooge caawa insha allahu halka waxaan ku gabagabayn doonaa intii igu baaqi ahayd inaan ku wareejiyo guddoomiyaha degmada oo aan runtii halkan aan ku bixin doono haddii la idhaahdo waana mushaharkaygii waxaan meel kale ka soo qaadayna maaha waxaan isku ognahay inaynu inana cashuurta bixinno isla markaana mas-uuliyadda golaha deegaanka iyo kuwa maaliyaddaba kula xisaabtanno oo waxaan ka codsanayaa maayarka iyo tiimkiisana in la dhiirigeliyo dadka cashuurta bixiya oo degmo walba la yaqaano cashuur bixiya ugu wanaagsan oo sanadkii la abaal mariyo anigu xaafadan aan deganahay muddo laba sanaa baan imika deganahay horta qorada xukuumadda iyo ganacsatada iyo martida waxaan ugu bushaareynayaa xaafadan mustaqbal wanaagsan bay leedahay cabdikariin axmed mooge maalintii dhulkii halkan oo wasaaradda waxbarashadu ay lahayd dhismihii meesha oo anagana qolo n g o-ya oo cismaan baa halkan ka joogay ay nagu wareejiyeen ayuu idadejinay ayuuna dadejiyey wuxuu yidhi warbahasha ii dhiiba furayaasha kaale igu wareejiya markaanu ka raagnay buu maalintii dambe igu yidhi axmedow bahasha meed igu wareejiya mise waan jabiyaa gebigeedaba waxaan ku yidhi meeha jabinine aan ku imaada aan kugu wareejiyo dee show ninku muxuu la degdegayaa baa lahaaye show dhismaha quruxda badan iyo waxaanaa maskaxdiisa ka guuxayay haddaan nahay lamaanahan aragnaa fagda ka ah aada iyo aada baan ugu faraxsanahay xafladan caawa ka dhacaysa degmada maxamed mooge annagoo ah isla markaana ahmiyad gooniya annaga ay noo leedahay oo aan nahay dad degan ma garanaysaa degmada maxamed mooge waxaan odhan karaa dhismahan la dhisay annaga ahmiyad gooniyuu noo leeyahay annagu baada fanka markaanu nahay markaan cabdikariin axmed mooge wax qabanaya arko aniga inaan kaygiibaa qabtadoo waxaan leeyahay waar ogaado horta dhasha fanaaniinta gaar ha loo ilaaliyo nin waliba waxaasoo kaloo qaban lahaa haddii shaqo loo diree runtii waa munaasabad aad iyo aada u qurux badan waa xaflad si bilicle loo soo sameeyey waa xaflad xarumar iyo xaalad nabadgelyo tilmaamaysa qolada maxaan ku dhahday golaha deegaanka meyarka iyo golaha deegaanka uu ka midka yahay iyo golaha maxaan ku dhahday maamulka ee degmada xafladan ay soo qaban qaabiyeen iyo horumarkan dhismahan ay sameeyeen iyagana waan u mahadnaqaynaa dhismo wanaagsan oo aad u qurux badan oo casriya bay sameeyeen ugu dambayntii waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray dhismaha cusub ee ka kooban 15 xafiis ah waxaana maanta laga bilaabo ay dadku cashuurtooda ku bixin doonaan goob ku habboon cashuur bixinta.